noqotay oo mucjiso ku noqotay dadkan ku dhaqan dalka yar ee cusub ee urdinka ee dhibaatooyinka badan ee lixaad kale ka soo gaareen falkii ka dhacay 17kii bishii lixaad 1979kii falkaasi oo ahaa markaad indhaha ku daawato aad argagixi lahayd iska daadigo jooge daawade dareenkaagu waa sidee hadda adigoo daawanaya mucjisooyinkan maalinba maalinta ka dambaysa ka soo baxayay waqtigii loqodayay xabaal wadareedyadii lagu guray shacabka Soomaaliland cadowgii manaxaanka ah ee keligii taliyihii maxamed siyaad bare Soomaalilandna waqtigii ay moodayeen walaalahoodii ugu ay midoobeen sannadii 1960kii haddaba gobolkan oo ahaa gobollada waqooyi isla markaana ay ka talin jirtay axmiyaddii ingiriiska iyagoo ay u qabeen jacayl midnimo ah jacayl midnimo ay ku midoobayaan shanta soomaaliyeed iyagoo meel kasta ay joogaanna ay ku beernayd fikraddii ahayd inay soomaali midowdo iyaguna markii ay qaateen xornimada 26kii juun oo ahayd markii ay qaateen xorriyadda soomaaliland 1960kii iyagoo xorriyadooda haystay waxa ka yar 4 maalmood kalamay bakhaylin xorriyadoodii inay la tagaan koonfur ay la midoobaan soomaaliya xaaladda falka halkan ka muuqda oo ah falalkani argagixisada lahaa ee indhahaagu markay qabtaan ilmada iyo amakaaga aad isku darayso oo ay geysteen ciidankii bilaa arxanka ah ee keligii taliyihii maxamed siyaad bare ugu horreysay 7-iyo-kontonkii ayaa igu horreysay tegistay qisa dheer baan idinka sheegay raalliga ahaa waxaa haddii lagu sheegana waa lays sheela haddii lagu sheegana lagu sheelana waa lays sheelaabay tiraha soomaalida bishii juun sanadkaas 1970 ayaa markaa adigoo waa waqtigaa bahay la dhintay allahu naxariis raxmatullahi raxmatullahi barar ayaa waxaa lagu qabtay mu'tamar kii snl baa waxaa lagu qabtay burco magaalada burco bishii juun baanu fadhiisan shirkaas rag meesha markaa joogay allahu naxariis ninkii axmed ee duqsi ka mid ah ayaa waxay soo jeeday waarshantan soomaaliyeed ee aynu hadal hayna oleesha soomaaliyeed baa la isla doonayay weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa maya shir hala qabto shirta soomaaliyeed isugu yimaadaan shirta soomaaliyeed isugu yimaadaan oo baray ka tashadaan oo waaye ama waa isdoonaynaa yidhaahna maynu hawl yaro yidhaahan waa waxba isdoonimaynaa ordos inuu gudantiin raacad ayna yidhaahaan bal shir shanta soomaaliyeed ma haysu waad waa la discuss gareeyay maalin dhan baa laga hadlayay aakhirkii waxaa laxnin oo wafdi alaqad waxay nagu maqaban karay sharcaynkaasi oo islaamaha baaba inoo ogolaanaynin nimankaa dowladda ahee reer xamed aynu ula tagno raayigaas oo nahna war noo qabta shir la yidhaaho ban soomaali conferent shir soomaali u dhantahay oo shanta soomaaliye isugu yimaadaan shirkaa noo qabtaa la yidhaah laxnin baa nalagu diray xamar ba cabdilaxa dowladdiisi ayaanu meesha ugu tagnay nin halkan dheert had iyo jeer magaciisa layga maqlo muuse boqor la yidhaaho ayaa markaa ahaan jiray wasiira daakhiliya maalinta ah ninkaa waxaana somaali kula kulan laakiin dowladdii kale cagajiir iyo annaguna xamaasad baa nagu jirtayo laba cashaanu sii soconno habeenlaas cawlad baa nuu hoyanay habeenla gaalkacayaanu gaalkacayna lagu joojiyo la yidhi maxaa de tegi maysaa ilaanu xamar idin soo fasaxdo laba cashaana lagu hayay aakhirkii waxaa lai soo daaya laba casho markaan joogni baa lai soo daaya adigo xamar baanu tagnay jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay markaanu tegaynay subaxa ka lahaynay baanu nin laba go intaan halkeen de maxaa de hubkee hugeyni nin waliba laba go iyo shaasan buruufi cumaamad baanu isu taagno annagoo aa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 
ee qoomiyadka jeesta ee qabiil ku dhisan markaas oo qabiil wax ku qaybsada oo aan waxanba u jeedina ka hadhiba u tagno annagaba sidii maxay dadkii loo jiray caru waa loo kaxaya niman loo jiray caru oo bergi la kaxayn jiray oo yurub daawan jirtay waana loo soo daawashatay qaar kuma waalana gooyaasha cadcadsita halkeedna loogu yahay adigu cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii weliba ninkaasi muuse boqor wajallaaw naxariistay ha uu sabab ahaada ee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay layidhi waayo bal annagaa shirki u yeedhayna waynoo kala dambe bisha bisheeda markaasi ayigu horreysay warto xamar anu aad iyo aada u salugsan ayaan ka soo okay sideed iyo kontankii baanu haddana baryaalka leer exposure noogu iman jiray ayaanu haddana ku noqonno shirkii u tagnay markaas saddex xisbi amerika jir weli u s b markaa lama furin saddexdii xisbiya kale jiray s y l s n l iyo n u f ayaa qolo waliba ufudi jirtay oo shirkii baanu tagnay meeshii baanu tagnay shirkii baa la fadhiistay nimankii baanu meeshii u tagnay shirkii jabuuti ka tegay iyo kii somalilan ka tegay ayaa meeshii wax meelmara isugu yihin s y s joogtay meesha laba nin baynoo soo dirtay in sheekh jeerman la yidhaha idiin ahaado oo sheekh ciisa la odhan jiray oo alla inuu maanta dhintanmay allah u naxariista hadduu dhintay haddii kale alla raali ha ka ahaada hadduu nool yahay inay ha sheekh ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa s y l u ahaa rayiis u ahaayo isagaa jeerman la yidhi u noqo raggii kale wixii kale aanu dhaha looga yeedho dalalkii kale shantii dala kale afar saddexdii dal afartii labadii dala kale raguu laajiyiin oo xamar joogay baa la soo ayuubana loogu yeedho la yidhi kuwaana wafdiya shirkii aad baan u dhalay haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay jabuuti intay yadi halka tagtay iyo intii jabuuti ka timi oo maxay ahayd de nin hadda dhintay u madax ahaa ayaanu dee xamaasada yadii iyo jibada yadi ayaanu la galnay maalintii hore waana la dhegaystay maalintii labaadii buu habeenkii naga wargeeyey xaajisheekh ciise xaaji ciise oo naga wargeeyey oo yidhi waar meeshii si kalaa ku socda aniga fara waxay kuma jiraan nimanbaa meeshii yimiyo waxaa ka soo baxaya waxay idaan filaynin labana waxaa naloo soo diray laba ilaal subaxii waa maalintii labaad laba ilaal baa naloo soo diray kasoo xora meeshii soo dhaafa soo dhaafa ka baxa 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 baa kasoo baxa waar maxaa dhacay imradoola waay amradoola waay kasoo baxa waana laga xoray dabadaa naloo soo qubay oona laga xoray waxaan ka fakeray maalintaas anigu isweydaanayd isol hargeysa oo ay shirkaasi ka dhici lahaa markii horena aynu shirka fadhiisanaynin meel maxay ahayd halkii municipaad ahaan jirtay agteeda ayaanu fadhiisanay markii deona laga dhigay wasaaraddii kii indhaale ah joogi jiray maalino meeshu joogi jiray halkaasaa shirka laga waartay ya ha warsamayn dhowle halkuu joogi jiray ba wasiirka ayaan maalin meesha uu joogi jiray baa lagu qabtay markaana wax la ogaa xamarkaasaa noo dhaafdhaafayeyo wax meesha shirka ka socday iyo wax qiimeeyey iyo wax daawanayay iyo wax maa anigu s markiina laga soo xoraan soo baxan meel nimi aniga iyo dhowr nin oo aanu ku wada soconay wafdigayga ahay afgooyaanu caradii anidhenakeen aynu uqada doonanay ayaanu isweydiino war haddii shirkaasi hajabuuti ama hargeysa ka dhici lahaa bal hortu marka hore magaalada cidi ma ka maqnaan lahay mise aqalkaa lagu shirayaabaa la wada horiman lahaa aqalkaa lagu shirayaaba la wada horiman lahaa haddii la xoro ama dowlad soomaaliya ha noqoto ama mid gaala ha noqoto mustacmarahe howlyarida wax lagu xoray ma lagu xori kari laha may dhiig baa ku qaadan lahaa bay labada dhiig waxaanu ka soo noqonay meeshii waanu nimi saddexdayd wafdii waana la dhex galay siyaaso anaa dee markaa annagu horujeed baanu iska ahaynay halka maalintaanu nimi saddexdayadii wafdi ee meesha ka yimi duu wargooni ku warramay ninkii joogay baa joogay middo wargooniya ayuu ku warramay anigu quus maalintaasaan kaga yimi waxaan ku noqday sagaal iyo kontonkii annaga oo afar wasiira iyo saddex iyo afar debutaatiya ayaanu ku noqonay israaca markii la hadlayay aanu la dhan ka soo dhammaynaynaynu israacno halkan maxaa ahayd motionkii uu ninkii allah u naxariistay ee shuuriye la odhan jiray keenay la baasgareeyey oo aynu diyaar u nahay israac ayaanu tagnay aadan cabdilrag uu madax yahay baa halkii baarlamanka ahaan jirtay ayaana la fadhiistay oo ku fadhiisanay kasa kasa saasaa garta hadee bal waa xagaaga waa yahay bal waa xagaaga waa yahay wax walba yani rag aan waxaaniba qiimo iyo qadallo lahay markii dambe ee la tegayna wax lala wixiina lahaa bal waa yahay lala waa la baaskariyay waa la diiday waa la wada tuuray kull wuxuu la isku afgartay in labadoo isku raacaan waa yaan idin sheeka dhaafrotu
horta maanta aan markaan ka soo noqday meesha dad aanan aynaan israaci karin, aynaan wax wada qaybsan karin, oo aynaan maxay ahayd ku shuraakoobi karin dowladnimo ayaanu soo arkay. Laakiin laylama garan waa lix bilood markaa waxaan waa lix bilood waxaa lixdaa bilood baa lagula arki doonaa nimanka lagula garan doonaa. Waa lix bilood, waa juun ilaa December. Yaana Talyaani ka baxo, inana Ingiriis ay naga baxo, waaba inagu isu nadiifo Soomaaliya aynu ka wada hadalno israacayna. Lix bilood waa la yaalo, wuu jeclaysanayaa bali madaxnimo wuu jeclaysanayaa oo meesha kursigu uu daba u dhisnay. Waa laygu magacaa, waa laygu naanaysaa imorag baa saaxiibna baa yidhaa, waan jilasan baa maalin dadaa tiraa, waa dadka, waa waxaanu meesha wax idinkuma hayoon ku qaylin lahay. Wuxuun baa laga maqli lahaabay ayaa laga yidhaa. Laakiin waxaan ogeyn raggaas, ayaa jibadan dadka waday, ana abuuray. Habar aanan kula fiqin. Soomaaliya saanu jarta Soomaaliya washeerekeen abar kula microfon aan ka hadlay war maxay dhaha waxaan isalay baanbeen idin sheegay war meel hadal iiga furra intaasaabaan ku talax tagayba intaasaan ku talax tagay israacay baa dhacay lixdankii baanu tagnay meesha yani rag baa hal waa la goostay mooye macanahayn ku goosanay anigu iga buuxa rakama buu ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayd nimanka xoogaagii dhacay sideetanaadkii dhacay may xoogaa may ahayn wax weyn baa dhacay ayuunbaa la anagu wax ka weyn baan haya waa ka buuxa waxaynu sababta inaan nimanka u wada jirin ayaa iga buuxa lixdankii bay utagay waxaynu ka baasgay halkan aynuunkii la isku raaci lahaa act of uni 72 article bay saddex iyo labaatan article bay halkaa lagu baasgariyay fadhiga halkaanu fadhino ayaa lagu baasgariyay baarlamaankii saddex iyo soddonka ahaa ku baasgariyay anaa meesha madax ka ahaa markaas wax kastaba markaa raggii aanu wada soconnay aan kala baydhbaydhna ee laakiin magacu weli aanu isaara koob iyo bisha kowdeedii juulaay kowdeedii ayaa qalliidaagteeda baan yaa meel layga siiyey baksina laga siiyo isagaanu ku wada jiray saddex nin baanu ku wada jiray baanu ka soo raacnay keenayna af gooye brograamadii maxay ahayd celebrationka waxba nalagagama dalin oo kumaanu jirin aan iskaga tagno oo aynu af gooye ka soo jiray baarlamankii markaanu marayn ayaa waa la fadhiyaa baarlamankii baa la fadhiyaa war iyo wacaartoona kama hayno saddexdayada meesha marayaaba debitaatiyaal baan lahay ana bramisirki waa banahay labada kale laba debitaati ina minister buu haa nina debitaati waa tagi debitaatiyaashaaba war kama hayno halkii oo la fadhiyo baan maxaa talo baarlamankii lagu hayaa waa soo gal mursal mid la odhan jiray oo ka biyuutan meesha ka ah ayaa war mursal maxaa la hayaa magaasi atadi unione ayaa laga hadlaa atadi unione baladii dhiib naqli talyaani ku qoran buu dhiibo waa laba article waa la tuuray tiyaan inuu geyn tii aynu halka baasgaraynay waa la tuuray laba article labadii dowladdu waa la isku daray labadii baarlamaanna waa la isku daray bas labadii dowladdu waa israaceen labadii baarlamaanna waa la isku daray labadii dowladdu waa la isku daray bas labadii dalna waa la isku daray intaas hadda israacdaan oo ilaahay kama dhiga eh atil ahaan bal hadda caalamkii waa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane bal hadda xaggii haddii aynu eegno til ahaan mayd raacay anigu idinka haray hargeysa iyo berbera iyo burciyo laascaanoodoo laga xukumo xamarna deganaan maayo waa ka xajiraya marka walaalayaal day barta ninka ina cigaal baa xamar inoo wada idin lehi waxa weeye madaxa kadib abeeso qoli kuwaad mar dhowna waxaa bilaabi doonaa gudi 97 waajibkeedu yahay inay qabato wixii ka xigo midig wadada sheekh madar ilaa maxaan ku dhahaa meesha la yidhaahodaami oo labadaas wado cadcad oo horteena
timo dheer laba xabo degdeg ah rid waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haddii dabadda marka raqda kobacada iyo bahalku ay hadda nafka ka eri jireen inana aynu dabadda warwareegayna isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay. Hadda gudaha aynu isugu tegayna go-aankaynu qaadanay wakaa xalo badan ayuu soo maray. Waxaad moodaa dagaalkaynu maraaxilkii ugu horreeyey uu soo maray waxaa ku jirtay dagaalkii Mandera ayaa ugu horreeyey dagaal la tilmaami karo dagaalkii ugu qiimaha badnaa ee maxaabiistii ugu badnayd lagu sii daayey ayuu ahaa. Dagaalada labaad dagaalo yaryar oo ismuujina inaan jiro un ururku inuu jiritaankiisa lagu muujiyo ahaayeen ayay ahaayeen laguna urursanayay xoog iyo qalab hooyo dagaalkan raggii ugu horreeyay halkaasi tallaabay waxay tallaabeen iyagoon gaadiid wadan iyagoon hub wadan iyagoon ciidan wadan iyagoon wax taageero ah oo dadweyne midna haysan. Dagaalkaas markaa waxa weeyaan dadkuna uu ka shakisanaa waxay lahaayeen dowlad afar qof ama afar inuun ma ridi karaan dadka badankiisna iyagoo aan garanaynin in jabhada adduunka taariikhda soomaali ay tahay in dad badan sidaa wax ku xoreeyeen in wadanimo oo waaweyn lagu riyey dalayaayi ma garanaynaa danteennu maxay tahay ma lihi inta aynaan garanaynin danteennu ee aynu kolba ama afmiisaarnimo ama qabiilekii ama maxay ahaydee adigu dantaada yar fulsdo ay intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno beenaale kelitaliyay lagu noqda oo daalnimo oo jaa'ira oo jaa'ira ma waayo anugu noqon maayo ballan baan idinka qaadan maalintaan idin wadi kari waayaan idin hogaamin kari waayo waa idinka tegay laakiin ul idinku ururin maayo idin karbaashi maayo waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi way hawl yar tahay sida laydin edbista waay hawl yar tahay sida hogaam laydinku xidha waay hawl yar tahay sida taasoo kale aan ugu sameeyaa nin madaxi Barito aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in Barito nin madaxo idinku amar ka taaglaynaya sameeya waxaa maanta marka fakirka maanta idiin eegay wuxuu yahay sidee baa maxay ku dhacday maxaanay kuna dhibna ugu dhacay maxay shalay ku dhacday maxaanaysa dib shal mar dambe ugu dhici karin taa weyta la isweydiinaya waana jawaabtu mid qura mid qura wey ciidamadii dowladdu waxay iska celinayeen oo ciidamadii u bareeray inay naftooda qura oo dalkooda xoreeyaan
ودكتور قرية أي إسكالية ما هل dadkaas waa dadkii aan dagaalka ku jiray dadkaasi waa dadkii aan wax kale wax leeyahay inta la soo ruushay iyagu waa meelaha tuban ama magaalada jooga oo xeryahoodi iska jooga oo adyahoodii la jooga oo meelaha iska taagtaagan inta la soo ururiyey sida oo la isku xidhay sida arakeen loo kale ayuu ogaan loo kale intaa kale roobab bataa ma aha waxa weeye waa tii loo tigay barake maxa intaa ka badan baa jirta waa laga yaabaa ee goobtani ay ahayd goob hal mar oo dad kale lagu xasuuqo balse meelo badan oo filisan oo dalka ama soomaalida ha noqoto marka qofku markaad aragto ammaan muxuu ahaa hawl ku aragto yunbad baran karta waxaan rajeynayaa dib inaan waqtina siisaano ragii loo sheekeeyo bahawjeeda egtaa saan u diyaarno xukunkeenu idiin dambeeyo aan naga rajeeya